maktabaduhu waxay safka hore kaga jiraan goobaha horumarineed ee dunidu isku dhaaftay dawladaha caalamkuna waxay dadkooda wax akhriyo u diyaariyeen goobo iyo deegaan ku haboon oo waasi ah hadaba si taa ka duwan halkani waa gudaha magaalada Hargeysa caasimadda oo ah deegaanada Soomaaliland waa degmada Ibraahim Koodbuur halkaas idin muuqata waa qol ciriiriya oo marti geliya kumanaan arday oo si maalinlaha wax ugu akhrista muddadii xaruntan ay furnaydna waxna loo sheegay in ka badan 150,000 oo arday inay soo booqdeen waxna ay ku akhristeen warbixintani waxaynu daaha kaga qaadi doonaa walaysyada ku gadaaman iyo marxaladihii ay xaruntani soo martay ee na soo raaca goobtani markaad gudaha u soo gasho waxaad isla jeerkaaba milicsanaysaa ciriiriga qolku ku jiro oo aan ka badnayn 4 mitir iyo sidoo kale koobnaanta agabka wax akhris ee uu ku qalabaysan yahay oo markiiba qaadaya in ka yar 20 arday maxamed cali oo ku magac dheer nasri waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii dhidibada u taagay isla markaasina isku hawlay hirgelinta rugtari wax akhris ee degmada ibraahim koodbuur u gaara waxa uu nooga warbixiyey waxaanu isla qaadanay markaa annagu fikirkii oo qalalan baan wadnay in fikirkii loo beddelo ficil dabeetana la sameeyo qosho miisaaniyadeed hal sano ah miisaaniyadii uu laabiriyay ku socon lahaa iyo qarashkii qalabaynta laabiriyay uu ka mid yahay imiga fanicharadan iyo shelfiskan aad imiga wax ku akhrisanayno iyo kuraastan intaa markii la qiimeeyey iyo hal sano kiradeed oo mashruuca ku jirtay culays baa naga degay fulintii baanu u dareernay hawshii sidii baa lagu furay Khadar Muuse oo ah barasaab ku xigeenka gobolka Hawd iyo Sheekh Ciise Maxamuud imaamka Masjid Salaam ayaanu iyagana wax ka weydiinay bilowgii maktabadda iyo sidii uu xaalku ahaa runtii library-ga aasaaskiisii fikirka horta wuxuu markii hore ka yimid dhalinyaro degan xaafadaas oo 2011-kii rajaynayay inay sameeyaan balse isku dayga hore uu fashilmay iskudaygii labaad oo 2015-kii ayuu waxa weeye Ilaahay hirgeliyay iyadoo laf dhabarna ka ahaa Dr. Sheikh Ciise in uu fikirkaasi hirgalo daada laga joogo waqti dheer oo 10 sano iyo wax ka badana wax masaadkii ugu yimiday niman dhalinyaro ah oo jaamacadaha dalka wax ka barta hammi weyn xambaarsan raba inay xaafadan ay yeelato aan degannahay loo yaqaano Ibraahim Koodbuur xaafad ahaaneed markaa xero awr iyo jigjiga yarba isku wada xidhan inay yeelato hoy wax lagu akhristo oo da'yartu wax ku akhristaan maalintii iyo habeenkii si ay u helaan fursad qaaliya oo waqti muhiim u ah ka faa'iidaysiga cilmiga iyo aqoonta maktabadda oo ugu magac dareen maktabad salaam ama salaam library ugu magac dareen muddo dheer soo shaqeynayay ay ka faa'iideysteen dad aad u fara badan say loo sheegeen dhalinyartiis bedelaysay ee jiba jil u bedelayay muddada ay socotay dad ku dhow ilaa iyo 150,000 oo arday geesta kalena dhalinyarada sida joogtada ah wax ugu akhrisata librarygan ayaa ku baaqay in la iska kaashado sidii maktabadani ciriiriga looga saari lahaa waxaana yidhaahdeen run ahaantii Salaadog library wuxuu ka mid yahay meelaha ugu badan ee ardaydu fara badan ka faa'iideen taas oo koobnayd haddana arday aad fara badan ka faa'iideen taasoo cad ahaan dhan 150,000 oo arday oo ka faa'iideystay oo isugu jira dhakhaatiir looyaro injineero iyo qaar kaloo fara badan run ahaantii markaan wax ku akhrisanayo meesha waa meel ku habboon in wax lagu akhristo maadaama ay tahay maktabad loogu talagalay in wax lagu akhristo waxyaabaha ka faa'iiday maktabadda waxaa ka mid ah inay ii fududaatay amba ay ii fududeysay wax akhriskayga shakhsi ahaaneed waxaan ku akhristaa waqtiyo kala duwan maktabadda waqti kastoon firaaqo haysto waxaan ku akhristaa maktabadda maadaama ay ku taalo xaafadda oona maktabadda kaliya tahay noogu taala intan eriyada xaafadda Ibraahim Koodbuur waxa ka jira meeshu waa cidhiidhi aad u fara badan waxa laga yaabaa 15 qof raba inay wax ku akhristaan inay sharci helaan taasina waa caqabad haystay idinkoo jeclaa dad badan wax akhristaan ayay meesha cidhiidhi ku noqonaysaa marka waxa loo baahan yahay in la ballaariyo si dad badan u helaan fursad imika degmadan u xigta 26 Juun waxa ku yaala 5 maktabadood halka degmadan ay waxba ku oolin ama qolkan aan dhex fadhino maanta ay maktabad u tahay
marka waxaan degmada ka codsan lahayn ee dowladda hoose ee degmada in runtii ay tartanka ka qayb qaataan oo degmada runtii maktabadeedii sidii loo aasaasi lahaa ama loo meedhig lahaa ee laga fikiro ugu dambeyn waxa iyaguna xoojiyay baaqada dhalinyaradaasi ee ah in la ballaariyo maktabadda isla markaasina la iska kaashado sidii loo heli lahaa bina u gaar ah library-ga gudiga sare ee tan iyo aasaaskii rugtani waxa akhriis ee degmada Ibrahim Koodbuur gacanta ku hayay kuwaas oo ugu baaqay maamulka degmada Ibrahim Koodbuur dowladda hoose iyo xukuumadda in gacan laga geysto sidii loo heli lahaa dhul deen guud ah oo u gaar ah xaruntani waxana yiraahdeen waxtarka uu library-gaasi leeyahay waa ballaaran yahay gudaha xaafada iyo magaalada runtii waa laga dareemay waxa markaa imanka loo baahan yahay in hawshii dhalinyarta mutadawiciinta ahi ay wadeen way ballaaratay waana hirgashay waxa markaa loo baahan yahay in tallaabadii taa xigtay in la qaado oo xaafada Ibrahim Koodbuur ay yeelato library ballaaran oo xaafada u gaara ama dowladda dhexe ka qayb noqoto hirgelinteeda ama dowladda hoose oo xaafadaasi ay runtii u tahay xaafad ee xaafadaha magaalada ka mid ah ee cashuur bixiyayaasha ugu badan inay library-gaasi ay dowladda hoose u sameeyso dhulkeedii la helo dhismaheedina la helo oo dadka muxsiniinta ah ee Soomaaliland loo iclaamiyo in library-ga la ballaarinayo la dhisayo qaaraanka hawsha lagu galiyana diyaar waxaan u nahay inaan qayb ka sii ahaano library-ga runtii aan ku sii xidhnaano waxa la wixii aan tari karno dhalinyarta aan ku sii xidhnaan karo inaan halka ka sii wadno hadii la yiraahdo waxay tahay fursadan maanta aan isku tilmaameynaa sidii library-ga kor loogu qaadi lahaa sidii loo ballaarin lahaa xaruntiisa iyo goobtiisa xarun ballaaran oo laga faa'iido u yeelan lahayd way ku yaraatay ardaydii meeshii yarayd ee kirada ahayd way ku yaraatay marka waxa loo baahan yahay in haddii ay dowladda dhexe tahay iyo hadday dowladda hoose tahay iyo haddii ay ganacsatada tahay iyo hadday culimada tahay iyo hadday qoyaanka tahayba in la iskaashado ardayda loo sameeyo meel ku filan oo ay wax ku akhristaan بيجي في عايز احيى ما تكنش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنيه تومبات كش بنكرتها لبات تومبات كش بنكرتها